ciidamada amniga ayaa habeen iyo rag qaraxyasiday waxay ku qabteen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaaladaas iyo warbaahinta dowladdu waxay u xaqiijiyeen in ay qabteen habeen iyo sidoo kale rag qaraxyo ku siday jabaan la sheegay in galay ay ku jirtay, waxaana ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya. 4 qof oo 2 ka mid ah yihiin habeen oo qaraxyadaasi siday. Sida ay shaacisay wakaaladda wararka dowladda Soomaaliya warku faafiso ee Soona, waxaa la sheegay in la qabtay 2 rag ah iyo sidoo kale 2 habeen ah oo siday jabaan galay ku jirtay, isla markaana lagu soo qariyay waa lagu soo qariyay walxaha qarxa. Waxaa la sheegay habeen ka mid ah inay uur leedahay, waxaana saraakiisha ciidamada amnigu ay sheegeen inay gacanta ku hayaan 4 ruux ee lagu qabtay qaraxa ay u wadeen gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Saldhig ku yaalla magaalada Marka ayaa la sheegay in dadkan ay ku xiran yihiin, isla markaana saraakiisha ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan. Gudoomiyaha maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose Cabdullaahi Cali Axmed Waafo oo la hadlay Dal Sancaawa waxa uu sheegay in ay wadaan sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona uu sheegay in madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku soo wajahan yihiin magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomi Waafu sidoo kale waxa uu sheegay in ammaanka magaalada Marka si aad ah loo adkeeyay, isla markaana ciidamada amniga baaritaano kala duwan ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wareysigaas aduu eebbe idmo barnaamijka wareegga wararka 4:23:30 soo geli doonaa inaan idinkugu soo gudbin doona. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay heerka saxaafadda dalka, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaha dalsan ee arrimaha baarlamaanka Farxiye Muraad. Golaha shacabka maanta waxay ansixiyeen xeerka saxaafadda oo muddo badan hor yaalay golaha. Xildhibaanada ayaa waxaa lagu hor akhriyay akhrinta saddexaad, waxaana kadib la geliyay cod iyada oo markaasi xildhibaanadu ay codka siiyeen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muude ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada codaynta. Diidmo eber aamus 1309 ayaa ansixisay, sidaas uu sharci ansaxu yahay maasankii. Gudoomiyaha guddiga saxaafadda ee golaha shacabka Khaalid Mucuu oo isna halkaasi ka hadlayaya waxa uu ka sheekeeyey taariikhdii uu soo maray xeerkan, waxaana golaha shacabka uu uga mahadceliyey in maanta ay ansixiyaan. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii 5-aad 2019 kadibii shanaad taariikhda 19-aad waxaa golaha la horkeeday akhrintii 2-aad ee heerkan warbaahinta. Kadib guddigu wuxuu dhageystay tala soo jeedintii xildhibaanada golaha shacabka, wuxuu sidoo kale wadatashi dheeri ah la sameeyey dhinacyada uu quseeyay sharcigan, wuxuuna la qaatay in badan oo ka mid ah tala soo jeedintii xubnaha golaha, sida aad ku arki doontaan aadna akhrinta u soo jeedin doono xogayaal. Mudane guddoomiye, mudaneyaal, guddigu wuxuu soo qabtay shaqo badan annagoo la tashanay qeybaha kale bulshada oo kala duwan ee sharci ansaariyadda ku leeyahay. Haddaba mudaneyaal, xildhibaanada golaha sharafta leh, waxaan si sharaf leh iyo qadarin leh idinkaga codsanaynaa inaad ansixistaan sharcigan, maadaama uu ahmiyad weyn u leeyahay horumarinta dalka iyo warbaahin tayo leh oo madax bannaan. Wasalaamu alaykum. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isna halkaasi ka hadlaya waxa uu sheegay xeerkan in muhiim uu yahay saxaafadda Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, isla markaana uu ka mid yahay sharciyada wasaaradda warfaafinta muhiimka u ah. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddoonka golaha shacabka iyo mudanayaasha golaha shacabka oo maanta meel mariyay xeerka wax ka beddelka saxaafadda, kaasoo mudnaan gaara inoo leh haddaan nahay dhammaan ama mudnaan gaara u leh qaranka Soomaaliyeed. Sidaan wada ogtihiin, xeerkan wuxuu aasaas u yahay qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu aasaas u yahay dib u yagleelidda dimuqraadiyadda. Sidaan wada ogtihiin, warbaahinta waa tooshka iftiimiya mugdigaasoo ah musuqmaasuqa, maamul xumada,
xaqiiqdii xeerkan wax badan ayaan aaminsanahay inuu inoo qaban doono. Sidoo kalena wuxuu ilaalin doonaa warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo tan dowladdaba guud ahaan. Sidoo kale wuxuu ilaalin doonaa wariyaasha, wax badan ayuu inoo tari doonaa. Waana mahadsantihiin, waana rajaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aqalka sare inoogu maro si dhaqangelintiisii aan u gudagalno. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Farxiye Muraad, Dalsan TV, Muqdisho. Farxiye Muraad, aad baad u mahadsan tahay. Baasboorka Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah baasboorada ugu liita wadamada caalamka. Xasan Cali Geese ayaa sii dheereynaya. Hay-adda Hilli Baasboord waxay soo saartay qiimeynta sanadka ee baasboorada ugu sarreeya caalamka iyo kuwa ugu liita sanadka 2019. Qiimeynta waxaa lagu muujiyey in 10 wadan ee ugu xoog badan baasboorada caalamka ay kala yihiin ay kaalmaha sidan ugu kala jiraan. Kaalinta koowaad waxaa wada galay baasboorada dalalka Jabaan iyo Singapore. Kaalinta labaad waxaa galay Finland, Germany iyo South Korea. Kaalinta saddexaad waxaa ku wada jira baasboorada dalalka Denmark, Italy iyo Luxembourg. Kaalinta afaraadna waxaa wada galay baasboorada dalalka Faransa, Spain iyo Sweden. Kaalinta shanaad waxaa ku wada jira dalalka Austria, Netherlands, Portugal iyo Switzerland. Kaalinta lixaad waxaa wada galay dalalka Belgium, Canada, Greek, Ireland, Norway, UK iyo Mareykanka. Kaalinta toddobaad waxaa gashay jasiiradda Malta. Kaalinta sideedaad waxaa galay Czech Republic. Kaalinta sagaalaadna waxaa wada galay dalalka Australia, Iceland iyo New Zealand. Kaalinta sagaalaadna waxaa wada galay dalalka Latvia, Slovakia iyo Slovenia. Dhinaca kalena qiimeynta hay-adda Hilli Baasboord oo soo saartay sanadkan waxaa kale lagu xusay dalalka ay baasboorada heerka ugu hooseeya kaga jiraan dalalka lagu tegi karo iyo wadamada fiisa la'aanta lagu geli karo. Hay-adda Hilli Baasboord waxay baasboorada ugu liita caalamka sanadkan ku sheegtay inay yihiin baasboorada laga isticmaalo dalalka Eritrea, Iran, Lebanon, North Korea, Nepal, Libya, Palestine Territory, Sudan, Yemen, Somalia, Pakistan, Syria, Iraq iyo Afghanistan. Hay-adda waxay qiimeynteeda sheegtay in baasboorka Soomaaliga lagu tegi karo 130 wadan oo kaliya. Agaasimaad baad u mahadsan tahay. Markana maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey qarxii iyo weerarkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gaari warxaha qarxa laga soo buuxiyey waxa uu ku qarxay meel u dhow isbitaalka Soomaali Sudanese ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay gaarigaas in ay saarnaayeen 2 ruux oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale weerar ayaa waxa uu ka dhacay isla degmada Hodan, gaar ahaan xaafada Trebiano la yiraahdo waa Saybiano. Waxaana la sheegay in la weeraray kontrool ciidamada dowladda Soomaaliya halkaas ay ku sugnaayeen. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa warbaahinta halkaas kula hadlay. Wuxuu faahfaahin ka bixiyey qasaarihii ka dhashay weerarka iyo sidoo kale qaraxa ka dhacay degmada Hodan. Isla markaana ku wargeliyey in gaari baraada madow noocaasi ah uu doonayo inuu isku maro wadadaasi oo xirneed, isla markaana ciidamada ammaanka ee goobtaasi soo gaareen, gaarigaasna isku dayeen inay istaajiyaan, rasaasna ay markaasi dhexmartay, kadibna ay ciidamada ammaanka ku guuleysteen iyagoo shacabkii badbaadin inay goobtaasi ay ka nadiifiyaan shacabkii inta ay ku mashquulsanaayeen gaarigii oo halkaasi ku qarxay. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo 4 askari oo iyagu ka hortagayay inay badbaadiyaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan, isla markaasina kooxaha saargixisada la dagaalamay ee fashiliyay dhibaatadii ay la damacsanaayeen shacabka. Sidoo kale abaarihii 11-kii ayaa kooxaha argixisada iyagoo iska soo dhigay ciidan waxay damceen inay soo dhaafaan jagboontigan ee Saybiano iyagoo isku ekeysiinaya ciidamada militariga tuutihii militarigana watay. Ciidamada booliska ee jagboontiga joogay ayaa iyaguna ka hortagay oo la dagaalamay, halkaasna waxay ku dileen kooxihii nabaddiidka ahaa hadda u jeedeen inay halkan meedkooda yaalaan, hubkii ay wateen ay kaga qabteen. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo faahfaahin ka bixinayay qarxii iyo sidoo kale weerarkii maanta ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayuu ka ahaa. Maamulka Soomaaliland ayaa 3 sano iyo bilooyin xariga ku xukumay wariye Cabdimaalik Muuse Cooldoon, sida uu warkan ku sii dheereynayo Axmed Xuseen Cadow. Maxkamadda magaalada Hargeysa ee maamulka Soomaaliland ayaa saakayta xukun waxa ay ku riday wariye Cabdimaalik Muuse Cooldoon oo ka mid ah wariyaasha ugu caansan deegaanada maamulkaas iyo weliba guud ahaanba Soomaaliya. Wariye Cabdimaalik Muuse
ayaa waxaa lagu eedeeyay in uu aflagaadeeyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi inuu dugsiga abaarso oo markaasi ku yaala magaalada Hargeysa uu ka mid ahaa erayo uu soo daabacay kuwaas oo la sheegay inaysan ahayn kuwo ku habboonaa. Maxkamadda gobolka Maroodijaax ee Soomaaliland ayaa wariye Cabdimaalik Muuse Cabdoon waxa ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo sidoo kale 6 bilood, waxaana xukunkaas ku dhawaaqay xukunka maxkamadda lagu riday ku dhawaaqay qaar ka mid ah gudoomiyasha maxkamadda ee iyagu goobjoog ahaa. Sidoo kalena waxaa arintan si weyn uga soo horjeestay gaar ahaan xukunka lagu riday Cabdimaalik Muuse Cabdoon qareennada u dooday qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa, iyo sidoo kalena waxa ururka saxafiyiinta ee Soomaaliland ay si kulul ay u cambaarayeen xukunkaas iyaga oo sheegay inuu yahay xukun sharci darro ah. Qaar ka mid ah qareennada oo hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: markii hore aad iyo aad waxaan uga xunnahay xukunka cadaalad darrada baahsana ee ku dhacay Cabdimaalik Muuse Cabdoon. Cabdimaalik waxaa loo haystay 2 eedood. Labadaasi eedood midi 2 qodob bay ahayd, midna 1 qodob bay ahayd. Midi waxay ahayd waxa iskuulka abaarta ku haysta, midna waxay ahayd qaranka dhibanaa oo madaxweynaha wax ka sheegtay. Haddii aan kala qaado iskuulka abaarta, marka laga yimaado dadka suuqa laga abaabulay, iskuulka abaarta totally wuxuu istaagay dhibana kamihii dacwadda. Xaashida ee dhowow aad arki kartaan meel alaale meel kaga taalo iskuulka abaarta dhibanaa ma jirto. Dawladda iyadoo ku raad gadanaysa oo eedaha kale u haysato Cabdimaalik ku qildeeyaysa, waxa la raadiyay qaab loogu soo diray iskuulka abaarta. Waxaa loo yeeray oo xaashida ee lagu soo diray maamulkiisi oo magacaydi ah institutionisku waxa la yiraahdaa person, waxay leeyihiin shakhsiyad qaanuni ah legal personality. idaacadda dalsan ee magaalada Muqdisho ayaad warkan ka dhageysanaysaan imikana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Jarmalka waxa ay ku gacanseertay codsi uga yimid dhanka Mareykanka oo ku doonayeen in ciidamo Jarmal ah loo daadgureeyo dalka Siriya si ay ula dagaalamaan Maleeshiyada kooxda Daacish. Afhayeenka dowladda Jarmalka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay caasimadda dalkaasi ee Berlin ayaa waxa uu sheegay in aysan diri karin ciidamada ciidamo ka dagaalama dhulka ay gacanta ku hayso dowladda waddanka Siriya, waxaana uu sheegay in ciidankaas aan loo diri karin gudaha waddankaasi. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii uu madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ku beeriyay dowladda Jarmalka in ay kordhiyaan miisaaniyadda difaaca. Sidoo kale ergeyga Mareykanka u qaabilsan arrimaha dalka Siriya uu sheegay warbaahinta Jarmalka in ay doonayaan in ciidan Jarmalka kaalin ka qaataan sidii ay u bedeli lahaayeen ciidanka Mareykanka ee ku sugan isaga oo qayb ka ahaa waxaa la sheegay inay la dagaalamayeen dagaalyahanada kooxda Daacish ee ku sugan gudaha dalka Siriya. Ugu dambeyntiina malaha waa madaxa golaha militariga talada haya ee waddanka Suudaan Cabdi Fataax Burhaani ayaa sheegay in golaha waa la kala diri doono isla markaana la dhisi doono maamul cusub oo awood qaybsiga maamulka dalkaasi ah. Jarnaal Burhaani oo ka hadlay telefishinka qaranka ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in golahaasi militariga ka baxaan dowladda cusub marka ay dhammaystiraan xilli hogaaminta 12-ka bilood